calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdulwali gaas oo weerar afka ay ku qaaday madaxweyne farmaaji axmed madobe arinta gobolka gedo sidoo kale jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii dowladda federaalka soomaaliya madaxweynihii hore ee puntland abdulwali maxamed cali gaas ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay gobolka gedo isagoo eedeyn kulul u jeediyay madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha jubbaland abdulwali gaas oo la hadlaya mid ka mid ah tv-yada ka howlgala dalka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in xilligani dhiig shacab soomaaliyeed lagu daadiyo gobolka gedo iyada oo laga heshiin karo arrintaasi waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo iyo axmed madoobe labaduba ay tagayaan hase yeeshee waxa dhibka ugu badan uu gaarayaa ay yihiin dadka shacabka ah ee ku nool gobolka gedo waa nasiib darro in saacaddaani colaadda aan micno ku dhisnayn ay u dhintaan dad soomaaliyeed madaxweyne farmaajo axmed madoobe labaduba gobolka gedo mas-uuliyad ayaa ka saaran ee waa inay ka heshiiyaan ayuu yidhi cabdiweli cali gaas caqabadaha ugu weyn ee xilligani dalka ka jira ayaa waxa ay noqotay arrinta gobolka gedo oo tiro laba jeer ahi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda ay gobolkaasi geysay iyo kuwa jubbaland oo doonaya inay la wareegaan degmada balad xaawo islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa danihiisa ugu weyn waxay tahay in uu jubbaland gebi ahaanba halkaasi geysto nin asiga talada ka qaata iyo beeshiisa u badan si kastaba ha ahaatee danaha iyo danta madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba gobolkaasi gedo uu burburaya shacabkana ugu dhimanayaan dhinaca kale jabuuti oo war ka soo saartay eedeyntii dowladda federaalka soomaaliya iyo warbixintii ka caraysiisay dowladda jabuuti ayaa ganafka ku dhufatay eedeymihii ay dowladda federaalka u jeedisay guddiga xaqiiqa raadinta ee ururka igada u saaray xiisadda soomaaliya iyo kenya middaasi oo soomaaliya ku sheegtay mid dhinaca saaray dowladda kenya oo ay ishayaan jabuuti ayaa war saxaafadeed soo saartay ku sheegtay in warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ay tahay mid dhexdhexaad ahi oo xaqiiqda ku qotonta islamarkaasina looga howlgalay xiisadda labada dhinac qaab aan eex lahayn oo hufnaan ahi marka la eego sida hawsha u dhacday waxaan shaki ku jirin in loo qabtay si xirfad iyo dhexdhexaadnimo ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda jabuuti jabuuti waxay had iyo jeer ku dadaalaysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka oo ay ka samayso dadaal badan si looga qayb qaato nabadgelyada xasiloonida iyo nabadaynta soomaaliya welina way ka go'an tahay inay sii waddo dadaalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in warbixintaasi uu guddiga u gudbiyey golaha sare ee urur goboleedka igad oo markii hore u xil saaray guddigaasi xaqiiqa raadinta ahi ee ay ka biyo diiday natiijada ka soo baxday dowladda federaalka soomaaliya ugu dambeyntii waxaa qoraalkani lagu sheegay in dowladda jabuuti ay tixgelinayso in go'aanka gaaridda warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ay hortaalo golaha igad taasi oo xal kama dambeys ahi looga gaarayo xiisadda ka dhexaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo kenya dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhigkeeda jabuuti ku eedeysay inay la safatay dowladda kenya maadaama guddigaasi xaqiiqa raadinta ahi ee loo diray xuduudda soomaaliya iyo kenya oo ay badankoodu ka socdeen jabuuti guddigan ayaa waxaa lagu iclaamiyey shirkii 20-kii bishii diseembar ay madaxda igad ku yeesheen dalka jabuuti kaas oo loo diray xuduudda si loo baaro waxa ka jira cabashada soomaaliya ee ah in kenya ay jabhad ka abaabulayso xuduudda ay wadaagaan labada dal dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo saxiixay 13 kursi ee gobolka banaadir ku yeelanaya aqalka sare madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya u soo gudbiyey ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka banaadir ku yeelanaya golaha aqalka sare qoraal ka soo baxay finland soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aanka golaha shacabka ee 27-dii bishii juun 2020 geedi socodka dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolka banaadir ku yeesho aqalka sare cabashooyinka ay shacabka gobolka banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddo xileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10-aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka ku meelgaarka ay siiyey si la mid ahay gobollada kale ee dalka iyo codsiyada isdaba joogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka soomaaliyeed sidaasi daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu xeeriyey inuu gobolka banaadir ku yeesho 11 kursi ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda in ay xeeriyaan habraaca u gaarka ah madalaadda gobolka banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulsho soomaaliyeed iyada oo qadarin gaar ahi laga siinayo deegaanka caasimadda lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya
فضلاً دب أدور كيني هوري إيه على سيد الميديا مدد دير ميدوغا مشارحين تمعارض كو أفكا صوفر تيسلا مركاس إنا كجوابي تلابدي بدلان إيو جبلان سيدو كلنا فارين عرس ودريم مدحوين فرماجي دول ديسا ور صحافرين ماان تكا صوبحي ميدوغا مشارحين تمعارض كايا لوغا هدلي أرما دور شوين كاقار أهان كو آنا ديو قدن بيه إيكا صوبحي دولت قبلي ديدا بدلان إيو جبلان وغو هرين تي كلها أيا سور دوية مغا عابيست قديدا دور شوين كا إلا بداسي مامول إيا شركة أي كوباقين إن مركل اللي سوغي مادو مغالا دو مقدش إسلا مركاس إنا حل لغا غارو دور شوين كا قرنكا مشارحين تا معارض كا أيا سيدو كلا شاعيي إن أي صور دم ميسترين ترحان بحين تا قديدا دور شوين كا أينا ديار ويهين سو بندقس تليس كا هدي الله لغوب إيا قاب الله بيو حبناها قديقاس إل ولا علاغا موجيي سيدو كلا قولها أيا وغو باقي بيش عالم كا إنا يسيل لبا جباران دادال كودا ku aadan halka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka dalka ee 2022-ka ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa markale ugu digay in dawladda federaalka inay qabato doorasho hal dhinac ah oo sababi karta xasilooni darro dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soddonka bishaani ay ku raacdo Puntland iyo Jubaland isla markaasina shir muhiim ah la isugu yimaado hase ahaatee markale ay ka digay in ay doorasho boob ah qabato dawladda federaalka Soomaaliya dhinac kale xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya aliya oo sharci darro ku tilmaamtay gudiyada doorashada ee ay magacaabeen Puntland iyo Jubaland dawladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay magacaabista gudiyada doorashooyinka ee ay sameeyeen madaxda maamulada Jubaland iyo Puntland kadib waan ay beesha caalamka ka dhex sameeyay dhinacyada isku haya doorashada war saxaafadeed goor dhaweyd ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiir Muqtar Afrax ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha arrimaha gudaha aysan mid soo gaarin magacaabista guddiyada dawlad goboleedida Puntland iyo Jubaland ee maamulaya doorashooyinka heer dawlad goboleed sidoo kale waxaa war saxaafadeed lagu sheegay inuusan sax ahayn hanaanka ay maamulada Puntland iyo Jubaland ku magacaabeen guddiyada doorashooyinka heshiiskii dawladda federaalka iyo dawlad goboleedida ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17 September 2020 oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka ay loo saxiixay 2 October 2020 waxay qeexayaan hanaanka lagu magacaabay guddiyada heer federaal iyo heer dawlad goboleed ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dawlad goboleedada Puntland iyo Jubaland ay yihiin kuwa baalmarsan hanaanka sharciga ahi ee loo maro magacaabista gudaha arrintan ayaa imaanaysa xilli ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ay bogagooda ku shaaciyeen magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka xilli ay xiisadda hanaanka doorashooyinka ay ka taagan tahay dalka labada maamul goboleed ayaa sidoo kale ku baaqay wada hadal ka hor inta aysan dhammaan bishan kamana hadal arrintaasi dawladda federaalka marka laga reebo inay ku gacan seertay guddiyadii ay magacaabeen labadani madaxweyne si kastaba arrinta ayaa mar kale walaac laga muujiyey inay sii fogeyso labada maamul goboleed ee ku soo dabcay waanwaanta beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyey magacaabista cagojiidka ahi ee ay sameeyeen labadani maamul dhinaca kale xog xasaasi ah wasiiro ka socda dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo wafdi culus oo ka socda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo wafdigani oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Doolow ee gobolkaasi wasiirada Doolow gaaray ayaa waxaa ka mid ahay wasiirka cadaaladda wasiirka gaashaandhigga wasiirka warfaafinta iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale wasiirada iyo saraakiisha la socday ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Doolow iyo waxgaradka deegaanka kaas oo ahaa mid isxog wareysi ahi intaasi kadib wafdiga ay dirtay dawladda Soomaaliya ayaa u sii socdaalaya dhinaca degmada Beled Xaawo oo uu dhawaan ka dhacay dagaal culus oo qasaare geystay xubnahan ayaa marka ay tagaan degmada Beled Xaawo qiimeyn dhab ah ku sameyn doona saameynta ka dhalatay dagaalkii cuslaa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa wasiir janan ku dhex maray magaalada iyo xaaladda guud sida ay haatan tahay xaaladda Beled Xaawo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee heed mid degan waxaana magaalada oo dhan iyo duleedkeeda ku sugan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo waardiyo culus ka haya si kastaba ha ahaatee wasiiradani ayaa soo indhaindhaynaya halkii lagu dagaalamay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.